bada qaran ee 18 May oo maalmo kooban yahay naga xigan oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa ku xog waramay halka ay ilaahay tan marayso hawsha qaban qaabada iyo diiwaangelinta xuska munaasabada qaran ee 18 May. Guddigani ayaa bulshooyinka kala duwan ku dhaqan gobolka Saraar, ururada bulshada, ardayda waxbarashada, goobaha ganacsiga iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay si mugul ah isugu soo baxaan una diyaar garoobaan munaasabadaasi qaran oo maalmo yaro kooban ee naga xigan. Marka labaad, maanta waxaanu halkan xasuusinaynaa shacabweynaha gobolka Saraar meel kasta ay joogaan inay u diyaar garoobaan xuska maalinta sanad guurada 18 May oo 4 cashay naga xigto.